رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا عالم وأصل نبينا محاله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. هذه رب إدم سبحانه وتعالى وحاوح يركت المامينا معيرو قابا كاسو اللغو تمامو أما اللغو مقعابو جنضوان نوعي نوعي ويا جنضا لما صفين كره إلا إلهي ما أنا سبحانه وتعالى لم أغانكره إلا إلهي ما هنا سبحانه وتعالى ويجنض وحي كمتة وحيابها غيب غيب غيبيات كأع الرب سبحانه وتعالى ندياري أنا لا تصن واجبنا أي نغطهي إن المركة الرمينة جنولي جن ما أركن واسل ذالي وحيدة القرآن كأبرنا يان أي أحفظنا يان وحيدة كصلاة الصبح وكعيان أي أتكنا يان waxay sodon ka soo qaad ay u baahanayaan maalintii oo dhan wax kala ma aha waa janna hela janna inay helaan ayay sa u sameynayaan laakiin rabbi asagoo tilmaamaya ayuu yiri la yastawi ashaabu nnaari wa ashaabu ljanna janna asxaabteeda iyo naar asxaabteeda isku mid ma aha laa yastawi ma eka buu dhahay ilaah subxaanahu watacaala isku mid ma ahan buu dhahay ilaah subxaanahu watacaala isku mastawo iyo isku martabad ma ahan buu ilaah leeyahay qolo naar gashay iyo qolo janno gashay asxaabu nnaar iyo asxaabu ljanna yaa fiican asxaabu ljannati hum lfaa'izuun asxaabta jannada ayaa liibaantay saasuu ilaah yiri subxaanahu watacaala waxbaana loogaga sifeeyey laakiin xaqiiqdeeda waxaanu arki doonaa mar allaala marka meesha la tago rasuulku wuxuu yidhi jannada waxaa ku dhex sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar haddiiba jannada gudaheeda la yidhi waxaan indha arkin ayaa ku sugan waxaan dhaga maqlin ayaa ku sugan waxaan qalbi bani aadam ku soo dhicin baa ku sugan idan way adag tahay inaan ogaano waa noocee jannada aad iyo aad bay u adkaanaysaa inta rabbi nooga tilmaamo noologaga xusay ayaa nooga filnaanaysaa inta kalena gudaheeda qofkii gala ilaahay nasiib iyo ayaan u siiyo ayaa arki doona janno marka la yiraahdo waa shay aad iyo aad u weyn yahuuddaa tiri cusayr waa inaan ilaahay waxay rabaan inay jannada galaan nasaaradaa tiri ciise waa inaan ilaahay inay janno ilaahay galaan bay rabaan yahuud iyo nasaare muxuu ku tilmaamay ilaahay yahuud iyo nasaare waxay dhaheen janno wax galaya ma jiro ilaa man kaana huudan aw nasaara waa meel noocaas ah kii ilaahay ku been abuurtay shirkiga ku tilmaamay owlaad inuu dhalay ku tilmaamo ummadda ugu fogaasho badan hadalka ay ku hadleen cirka la go'go'i rabay dhulka la jeexjeexmi rabay buuruhu ay la soo dumi lahaayeen qubxiga iyo xumaanta uu leeyahay kiyaa janno tamaninaya ka warrama kaasaa raba inuu janno helo kaasaa raba inuu janno galo inta ka soo hartay ka warrama idan meel aad iyo aad u qiir badan waay waa meel ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay inay noqoto abaalgudka ugu dambeeya ee rabbi bixiya subxaanahu watacaala qofku waa inuu dadaalo camal fiican qabto oo kheyr iyo wanaag sameeyo ilaa yoolkiisa janno ay markaa noqoto
maalinta jannada ilaahay gal lagu dhaho maalintaasi farxad kuu bilaabanaysa waa daar mutaqaana suruur ah waa daar farxad leh waa daar aan murugo lahayn waa daar ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala qof allaalla qofkii markaa gala laa yabaquuna canhaa xiwalan inay ka guuraan xataa codsan maayaan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala ama ahlu naarka qur-aanku meeqa meel buu ka hadlay rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan rabbanaa akhrijnaa allow naga saar dib dambe u noqon mayne ilaahayow bannaanka nooga bixi meeshaan fa in cudnaa fa innaa daalimuun meeqa aayad buu ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala ama ahlu janno dadka ilaahay jannada siiya subxaana wa tacaala waxay ku sugnaanayaan farxad waxay ku sugnaanayaan aamin ahaasho waxay ku sugnaanayaan inay helayaan wax allaalla wixii ay doonaan oy markaa doortaan sida qur-aanku markaa tilmaamay ina asxaaba aljannati alyawma fii shuqulin faakihuun hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun salaamun qawlan min rabbin raxiim asxaabu ljann ina asxaaba aljanna alyawma maanta waa maalinte waa aakhiro waa maalinta inta ilaah subxaana wa tacaala adduunkii laga aruuray qubuurihii laga soo baxay ahlu naarkiina naarta loo furay ahlu jannihiina la rabo in abaalkooda la siiyo shuqul bay ku jiraan ina asxaaba aljannati alyawma fii shuqulin shuqul bay ku dhex sugan yihiin buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala shaqadu maxay tahay shaqadii dhibka badnayda mashaakilkii dhibka loola kulmaaya maya waxay ku mashquulsan yihiin inay tamatucaan waxay ku mashquulsan yihiin inay raaxaystaan waxay ku mashquulsan yihiin inay cunaan oo ay cabaan waxay ku mashquulsan yihiin inay waqti la qaataan xurlacayntii ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ee shaqadii adduunka ma aha baskii la kaxeynayay ma aha dukaankii la iibinayay ma aha dhagaxii la jebinayay ma aha wixii adduunka dhibka iyo rafaadka looga marayay ma ahee waa shuqul ayagu ay ku tamatucayaan oo ay ku raaxaysanayaan ina asxaaba aljannati alyawma fii shuqulin faakihuun ma keligoodaa maya hum wa aswaajuhum waa iyagii xaasaskooda ha ahaadaana kuwii xurlacaynta ee la siiyey ha ahaadaana kuwii ay qabeen oo intay isla dhinteen ilaahay subxaana wa tacaala daartiisii dhisay ha ahaato kuwii aan weli la guursano intay dhinteen loogu biiriyey ilaan hal nin kasta 72 xuuralcayn oo kuwa adduun iyo kuwa aakhira isugu jira yaa ilaahay siina subxaana wa tacaala hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun sirirkorkooday ku dangiigayaan sirirkorkooday ku raaxaysanayaan yaa dangiiga maanta ma jirto inta xaggiina jirtana kobahay ku jiftaan baa la yiri inta meeshaan joogtana murug iyo dhibaato haysataa la yiri xaalad badan oo noocaasaa jirtaa ama ahlu janno fii dilaalin cala alaraa'iki sirro korkooday mutaki'uuna saasay ugu xusulaysanayaan nin ay hol sugayso ma dangiigo ninay hore u taalo ma xusulaysto ninay hooli u taalo ma jiliqsadoo barkin intuu hoos gashto ma saaraya gacanta waayo qofka saa wax yeeli kara waa qof meesha ugu dambaysa iyoolka markaa gaaray ina asxaaba aljannati alyawma fii shuqulin faakihuun hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun tanaaba kasii daranba faakihaad bay leeyihiin buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala iyo wax allaala waxay u yeertaan waa waxaan adduunka laga helin adduunku laba arinba way dhici kartaa waxaad u baahan tahay inaad u weyso midda koowaad markaad soo dhex marto suuqa fawaakihda lagu iibiyo cambaa yaala canab baa yaala tufaax baa yaala saasaad usoo dhex maraysaa waad u baahan tahay shilinkii baa kaa maqan dollarkii baa kaa maqan aad ku iibsan lahayd nusqaanta adduunkay ka mid tahay ama waad buuxdaa oo waad haysataaba mar allaala markaad saa usoo dhex marto yaad xusuusanaysaa dhakhtarka inuu ku yiri kanna ha cunin tufaaxna ha u dhowaanin waa nusqaanta adduunkay ka mid tahay laakiin aakhira walahum maa yaddacuun waxay u yeertaan buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala gaas ku kicin maayo wax kale ku qaban maayo dhibaato kale ku arki maayaan
waxay ku xanuunsanayaan ma aha, waayo dadka ahlujannaa fii maqaamin amiin, waxay ku dhex sugan yihiin maqaam iyo boos aamin ah. Meeshay degan yihiin baa aamin ah, gurigay degan yihiin baa aamin ah, cuntaday cunayaan baa amni lagu qabaa. Wax dhib ah oo hadhow dhibaato iyo xanuun iyo wax kale u keena ma ahan buu ilaahay subxaanahu watacaala. Walahum maa yaddacuuna, waxay u yeertaan baa la siinayaa. Maxaa jannada ku dhex sugan? Salaamun qawlan min rabbin raxiim, salaam baryarye ilaahay uu salaamayo. Xaggay uga timid salaanta? Waa qowl min rabbi raxiim, rabbi naxariis badan xaggiisa uga timid buu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Idan janno wax laga sheekeyn kara ma aha, janno waa noocee wax la sifeyn karaa ma aha. Saa darteed baa qofka muslimka ah mar walba wuxuu aad u jecel yahay inuu jannada ilaahay helo. Ahlu jannahu markay jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, buundada acraaf la yiraahdo rag baa saaran buu dhahay ilaa subxaanahu watacaala. Wacala alacraafi, acraafka korkiisana waa buundo u dhexaysa jannada iyo naarta. Inta u dhexaysee rag baa ku dhex sugan sida ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamay. Mufasiriinta qaar baa waxay yiraahdeen waa qolo xasanaadkooda iyo sayi-aadkooda uu jinjin noqday, isku mid buu noqdayo dhanka jannada iyo naarta dhexdeeda iyo markaa ku sugnaanayaan. Meeshaasay joogayaan sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay xasanaadkii iyo sayi-aadkii baa isla ekaaday. Xasanaad badan oo ay janno ku galaanna ma samaysanin, sayi-aad xasanaadka ka badan oo naar lagu geeyana ma samaysanin. Sidaa darteed baa waxay u dhexaynayaan naarta iyo jannada dhexdeeda. Laakiin marka ugu dambaysa ilaahay naxariistiisa jannaday markaa ku dambayn doonaan. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu watacaala asagoo arintaa noo tilmaamahaya, noo sheegaya dadka xaaladooda ee dadka arrimahooda ee sida arintoodu ay tahay. Ilaahay asagoo noo tilmaamahaya ayuu kitaabkiisa xakiimka wuxuu ku tilmaamay wa baynahumaa xijaab, naarta iyo jannada waxaa u dhexeeya teed xijaab ayaa u dhexeeya. wacala alacraafi, waa buundada hadda tilmaanay, korkeeda rijaal baa saaran. Qof kastoo ahlu naar iyo ahlu janno ahna sumado iyo calaamadahooda iyo markaa ku yaqaanin. Marka ugu horeysa ahlu jannay la hadlayaan, wanaadow asxaaba aljannati, maxay leeyihiin? an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. aakhiro qof loo dhahayo nabadgelyo korkiina ha ahaatoon ahlu janno ahayn ma jiro. inta soo hartay alaa lacnatullah cala aldaalimiin, alaa lacnatullah cala alkaadibiin, nacalada ilaahay waxay ahaatay alladiina yasuduuna can sabiili illaah, amaa dad loo dhahayo an salaamun calaykum wa ahlu janno. aayadi kale maxay ahayd? wasiiqa aladiina ataqaw rabbahum ila aljannati zumaran xata ida jaauha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha he salaamun calaykum. malaa'igtii albaabka jannada taagneed baa dhahaysa ahlu jannaha salaamun calaykum, waqaala lahum khasanatuha salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. tibtum fadkuluuha khaalidiin, waad tiib noqoteena gala, waad ku waaraysaan, tiibaad noqoteen. amaa dadka kale xaaladooda waa saa dadkii acraafka saarnaa oo buundada saarnaa oo weli arintooda aan meel u dhicinba ahlu jannahu waxay kuleeyihiin an salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaata. lam yadkhuluuha, weli ma aysan gelin. wahum yatamacuun, laakiin way damcayaan, damac damacay ka qaba inuu alla jannada geliyay damac uga sugan yihiin. markaa jannaday usii jeedaan. wa idaa surifat absaaruhum, haddii inta indhahooda lasoo dadbo oo loo soo iilo. tilqaa asxaabi naari, dhanka asxaabu naarka. qaaluu rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin, bay leeyihiin ilaah hanaga lamid dhigin qoom daalimiin ah. ilan meesha markay arkeen meel naftu ku siin karta ma aha, meel inaad sii gasho aad tamaninaysa ma aha. weliba xadiidha wuxuu tilmaamay ninka ugu dambeeya ee jannada galaya, ugu dambeeya ee naarta ka soo baxay, waa nin asagoo gurguuranaya naarta uga soo baxay. gurguurasho biradu ku socdaa.
saasuu gadaal ugu fiirinayaa naarta. ilaahay kasoo badbaaday uu mahad celinaya. mar allaala marka uu kasoo baxo wejigiisu wuxuu u jeedaa dhanka ahlu naarka, naarta ayuu wejigiisu qaabilsan yahay ninka. markaasuu ilaahay ilaahayo wejigay naarta iga dadab oo ku tuuga, naarta hal mar le saas iga dadab iga leex, urkeeda ay dhibay, sunteeda i gubtay, kuleelkeeda wejiga iga fiiqi rabaa, rabbiyo saas le iga leexi hal mar. waa kii banaanka taagna, kii ku jiray ka warama, kii ku dhex sugnaa ee naarta ku dhex jiray xaalkiisu muxuu noqonaa? kii naarta banaanka ka taagnaa wuxuu leeyahay urkeeda ay dhibay, sunteeda ay dhibtay, kuleelkeedana waa igubay. iga leexi bas rabbi idabad. ilaah muxuu ku leeyahay ibni aadam, haddaan kuu sameeyo wax kale ma i warsane? maya rabbiyow, cizadaadii iyo jalaaladaadii weynaantaadan ku dhaartay wax kale ku su-aalan maayo, wallaahana wax kale ku weydiinaynin ilaahayow, ballan adag buu qaadayaa, wejigiisaa laga soo leexinayaa naarta. marka saa loo soo leexiyo jannada meel dheer ka arko, ballanna wuu qaaday inuusan wax dambi ilaahay weydiisanayn, meesha uu arkayo ujeedana meel laga sabri kara ma aha. muxuu leeyahay? rabbi intuu iscelin waayo, qadimni cinda baabi ljanna, albaabka jannada ii dhaweey, jagla isi macna ii dhaweey le jannada albaabkeeda ha igelinin. war ibni aadam waxaa dhacsoota hadda ballan qaaday, ilaahayow ashqa khalqiga ha iga dhigin, khalqigaaga midka ugu ayaani nasiib daran. ballan kalou qaadaya inuu ilaahay haddii albaabka jannada uu u dhaweeyo uusan wax dambe weydiisanayn, wax kalena uusan su-aalanayn, ilaahay albaabka jannada uu dhaweynaya. waatana zahradeedii, ubaxeedii, quruxdeedii, xurlacinteedii, wixii khamro ahaa, wixii ku dhex jira saa u dhex yaacaya. jannada waa noocee? jannada waa noocee qofkii isweydiiyey camal fiican buu samaystaa, taaca ilaahay buu ku dadaalaa, khayrkii wanaaguu badiyaa. dumarka maxaa lagu yiri? shan salaad haddaad dukataan, bisha ramadaankana aad soontaan, jirkiidana aad xafidaan ood macaasii xuman ka ilaalisaan, tii nin lehna ninkiida ateecdo sideedooda albaabada loogu fura. tee rabtaa buu leeyahay ilaahay addoontaydiiye. jannada waa noocee? intaa samaysaad u aragto nooca jannada. salaadii waa qabyo, haddana shaqooyin waxaaba jiraba salaad nooga soo aada, iskuul waxaa jiraba salaad nooga soo aada, oo naloo ogoleyn xataa inaan ilaahayna caabudno subxaana wa tacaala. wax sharaf leh oo qiimo leh gadaalba aan ka tukane, ilaahay noo dhaweynaya xataa hadday ahaan lahaayeen waxa salaada aan u habsaaminayno, khayr bay ahaan lahayd. naagtii shanteeda tukata shan salaadood xilli macduur ka tahay maahane. soddonka ramadaankaamisha si nadiif ah dhagaha muusiga ku jira waana la sooman yahay, hees baa ku jira, jikadaa lagu jiraa waana la sooman yahay. xaalad badan oo noocaas ah aan ahayn oo soonkii loogu talagalay in lagu siyaamo ku sooma ku soontaa, farjigeeda xafida, jirkeeda ilaalisa buu dhahay nabiga sallallahu calayhi wasalam. intaan waxaa loogu daray haddii dhuucin meeshaa joogtay iska tahay iyo fuudley waa gooni, balse hadday tahay naag akhayaarowday ka baxday ciyaalnimadii, guri maamulaysa, zawj hagaysa, marna meel u diraysa, marna meel ka keenaysa, hadday adeecdo ninka, sideed janno waa ee albaabaha jannada, sideedooda inta loo balaquu ilaahay dhahayaa tee rabtaa addoontaydiiye, midday farta ku fiiqday dhahday ilaahu tanaa raba yaa ilaahay gelinaa subxaana wa tacaala. janna waa meel noocaas oo kale ah. ninkii wuxuu dhahayaa ilaahayow albaabka jannada ii dhaweey, markii loo dhaweeyo quruxdeedii, ziinadeedii, dhalaalkeedii, macaankeeda uu arko, horena ballan buu uga baxay, haddana ballan kaluu ku jiraa uu qaaday, meeshaana kama maarmi karo. wuxuu dhahayaa ilaahayow, intuu cabaar isceliyo, rabbi adkhilnii aljanna, allow jannada igeli igeli, waa mudan yahay inuu dhaho, waa meel laga sabri kara ma aha. waa noocee jannada? marka noocee bay u taalaa? ilaahayow igeli buu leeyahay.
يبنى آدم ما أغدرك بلنفر بدن ذا بولا إله سبحانه وتعالى ورئلنا آدم إنا آدم محاكو قد عاي أو بلنفر كبضن إله هيدا هيدو لينين إله خلقك كان أغو مصيبك درن خائقة لكن إله جنة مالين تاقفك كقضاء أغو أيان درن أغو المصيب حنسد إله تلمام سبحانه وتعالى ويتجنبها الأشقى الذي يصل النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى هذا كلام حيهد فأنظرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى نارته حال لغفقية تقي نرصدي ربنا أدوى سبحانه وتعالى إله خلقك كان أغن نصيب أيام حنها إيقاتيقين قلب إله لي سبحانه وتعالى أرت بحق الجنة ورب الغفور وربك الغفور ذو الرحمة إله وألا ذنب الأفضل حرسنا وصاحبه وربك الغفور آيات كلا وربك الغني إله وألا تاجر أو نحرس وصاحبه أضو ماذا عمل كود أمبهنا أضو ماذا عمل كود وحكم الزيادة ألا عمل حميد ذن وحكم النص قامصة سبحانه وتعالى بح جنة قل وقال يا انتو صون نقضوا لي انتو كسب بحلا الهي وبحذا كورما ولا ليا انتك قال الهي قف كست ما قد كيسي يمشو كدق لها وكدقي انتك كدق يعني ورما بوحذا ارى الجنة قال معنا والوما لقلنا يا مرك اقوه ريسا مرك اتقو يا وحالوما لقلنا يا اني ملاتها اني بوحذا مركزه إلهي لا يهي أدونك يتمنى بكي صار لا يهي بح جنة قل ونوع جنة جنة نوع واي ونوع عصوك لا أدونك يتمنى بكي ما حافظ أن ذا جنة يتمنى بكي ذا ما هم قال لهم قل الله يتمنى بكي ذا محيته واي هي وحيته وأدونك يتمنى بكي صار لا يهي بح قل جنة إلهي ما يوجد جيسي سابوده الله أكبر إلهي يو بيو جيس جيسيسا لما فلان بيكون مقونيسا أدونك إتمن لاب كيسا سأولايا ننكي أقدم بيو جنة قلايا نهاية بيو جيس جيسيسا إلهي وأنت رب العالمين أضو عالم كون الرب أه إلهي بكو قصلي سبحانه وتعالى إلهي بكو قصلك كيبي هذا الكيسا رسولك قصلي حديثك مركو شيقاي سحابي ورياء قصلي مركو حديثك الشيخ إيه هذا لو قصوا مين جز جز سأله وأنت رب العالمين ورجز جز مجري بح قل جنة جنة وقليا أدونك يتملاب كيسا أنت أيالة مركز ليه القف قف إيجا جنة سرية ملك جنة جنة وحان هيست قف هيست مبل همبا أساء يربو الله النبي صلى الله عليه وسلم وانك أغير هدو صوق لي بس وقفك لسو قلعي ملي وقفك اقدم بي اقوهو سيا جنة هدو بحي انا اقصر ريا كان صار عبو جوغا ولا ليا كان اقوكو ريا سيحال كيسو نقنا روحان لسيفين كريم اذا جنة ونوع وموضوع عجيب بلو وموضوع قيم اهواي نوع ايوايا جنة ونوع نوع عسا وميل قفك اغير وام لا انه اسغه اوغو كوريه بدل ما نارته قفك اوغو هوسيا اي اوغو عذاب يروحو اياه انه اسغه عذاب سريه اهون اهل النار او نارته اوغو دبعسن وانن لبا جاجور اما لبا بلوكيت انت لوغو استاجيو نار لوغو هوريو مسخديس اي ببدي سبو دحاي نبي صلى الله عليه وسلم وببدي سا مسخديس بوت بوت نارته ستين نار تدرت إذا صلوا يليا الله أنا أقول نار أذك بولية الله أنا أقول عذاب كل بولية قف إذا عذاب كريء أو نار تكجر ما بجرو أسامة أجر كي أجر هدو أم لي إنه عذاب أذك يهي كان هو عذاب أذك سونا قنا يا الرحمن يا الرحيم مركا جمدا حال كذا واسع قصة أنسي وطن مركا لوسي لحيو إن به أصحاب النار وحولية هي الله ظالمين تأجلا متدين ظالمين تأجلا متدين سادرت أهل النارك لبيكو جيران أهل جنوه ويراحي سنيان
zumrada ugu horeysa ee jannada galeysa dayax 14aad baad moodaa buu dhahay nabiga wajigooda dayax 14aad ah ayaad u malaynaysaa waa zumra awal zumra kuwa ku xiga xidiga oo kale iftiimaya sida loo kala iimaan iyo cibaado iyo diin badan yahay ayaa loo kala iftiimaya maalinta aakhiro idin unsigoodu waa ulug weyn waa cuud hindi ah waa geed aada u carfa shanladoodu waa dahab buu dhahay nabiga sala allahu caleyhi wasalam caag iyo birbaad ku shanlaysataa soomaha maanta iyo qori dahab baa lagaaga sameeyey jannadu waa nooce waa noocaas waa meel shanladeedu ay dahab tahay xaasaskoodu waa xurcayn suu rasuulku tilmaamay candhuuftufi maayaan ahlu jannaha ma xaakoonayaan ahlu jannaha ma kaadinayaan ahlu jannaha ma caroonayaan ahlu jannaha raashinkay cunaan wuxuu uga soo baxayaa sida dhididka oo kale dhididkiina miska oo kale usoo carfaya buu dhahay rasuulka sala allahu caleyhi wasalam jannada waa nooce allahu akbar waxaan naga horeeya oo naloo diyaariyey isaan uga mashquulsannahay isma laha jannada waa nooce wuxuu ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala ee uu yiri usoo kasbada silca ilaahay oo qaali ah waayee dhinac kalaan aadnay dhinac kalaan aadnay way iibsan jireen jannada haddii si kale ku waayaan dadkii hore ina allaha ishtara min almu'miniin biamwaalihim wa anfusihim maalkoodii nafkooda biana lahum aljanna janno kaga gataa ilaah subxaana wa tacaala waa ku dheganna xaaraana waan ku bixinaa xaaraana uma ogolin meel xun waa ka keenna meel xunna waa ku bixinaa wax kama nafaqayno muslimiinka ma taageerno ilaah subxaana wa tacaala dartii uma bixino war si kale haddii la waa jannada waa la iibsadaa walaalayaal ya ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaab aliim war ma idin tusiyaa ganacsi iyo iib cadaabka xanuunka badan idinka koriya haawa tu'minuuna billaahi wa rasuulihi ilaah iyo rasuulkiisaad rumaynaysaan waxaad ku dagaalamaysaan jidka ilaahay maalkiina iyo naftiina taasaa idinkugu kheyr badan maxaan helaynaa yakfir lakum min dunuubikum ilaa dembigeenu dhaafaya wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين نفقا إيمان لهين المؤمن لهين جنات ذوا كحرام بوليه إلى سبحانه وتعالى نف جنة قشوة نف إيمان له ما لنت قيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة قفك يجعل النار لك كريه جنة لك ليه geedada ha u timaado asagoo ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan dadkan ha ula dhaqmo sida uu jecel yahay in loola dhaqmo sida uu jecel yahay in loola laguma dhimanaayo laguma duqoobaayo laguma lagaa soo saari maayo cabsan maysid baas iyo baahina arki maysid laa maqtuuca walaa mamnuuca jannada nooceeda waa noocaas sida ilaahay noogu talagalay subxaana wa tacaala ilaa xaqan ka barya inuu xaqanana waafajiyo dariiqa fiican ee jannada lagu tilmaamayana inuu ilaahay na marsiiyo subxaana wa tacaala wallaahi wuu khasaaray jid ayaa jira meesha la tilmaamayo dadka geeya ninkii inta jidka ka leexday ku kala maray khasaariyey hoogiyey laakiin rabbi xaqaana nama seejiyo inaan marno jidka khayrka ah jannadana gaarsiiya talaabadeena aan saarno jidka jannada ilaahay aan ka barino inuu nagu sugo ilaa albaabkeeda aan gaarno ilaahayna raadi ahaashadiisa isagoo aan qabno uu jannadiisana geliyo rabbi ha naga dhiga dadka jannada la tilmaamay heli doona jannadu waa noocee su-aasha noocaasee muxaadaradu ay tahayna ka dhul keeni doona kana warkeeni doona waxaa ku dhex sugan ilaahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala ilaah naguma qadiyo firdowsa naciima iyo meelaha lamidka ah ilaahay sid nooguma dara jahanamo iyo jaxiimo iyo zamhariira kuwa laga badbaadiyay ilaahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala asxaabu ljannati hum lfaa'izuun wabillahi towfiiq wallaahu aclam